السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا كوبعية ميديا شبكة كوبعية iyo injineer al-ustaad xasan maxamuud faraqle maalmahan waxaynu ognahay in adduunka uu ku fiday waxa loo yaqaano ama loo yaqaano cudurka coronavirus marka wuxuu keenay dhibaato badan oo ah in shaqooyinkii iyo waxbarashadii iyo waxyaabahaas la joojiyo haddana waqti baa socda marka waxaan rabaa maanta inaynu wada aragno barnaamij ardayda iyo macallinku ay xiisadii casharka ku sii wadan karaan iyagoo kala maqan markii hore waxaynu u joognay in fasalku uu yahay physical classroom fasal muuqda oo la dhex tagayo sabuuradda iyo wixii dhan la soo arkayo oo ardayda iyo macallimiinta ag fadhiyaan maantay waxaanu sameynaa wax loo yaqaan virtual classroom oo ah classroom humaag ah khiyaali ah macnaha waxaa laga wadaa fasalkii oo loo bedelayo internetka okay barnaamijkan markaasi aan Google Classroom aan maadaama aan macallin ahay ardaydeeda waxaan rabaa inaan fasal u sameeyo internetka uga dhex sameeyo oo aan homework ugu diro assignment-yada ugu diro quiz-yada isku weydiino discussion una dhex maro oo su'aalo is weydiino wax badan aynu isu dhisagareyno waxyaabahaas marka waxaan ka sameyn karnaa marka internetka ka sameyn karnaa maxaa loo baahan yahay marka waxaan u baahanahay waa maxay aniga laba shay baad u baahan tahay kow waxaad u baahan tahay inaad haysatid Gmail inaad leedahay midda labaad waxaad u baahan tahay in aad internet access leedahay oo internet aad heli kartid shaqadan oo dhan way kuu fududaanaysaa Gmail haddaad haysatid shaqadan way kuu fududaanaysaa okay xagee laga galaa waxaa laga galaa ama la isticmaalaa markii la galayo barnaamijkan browserada mid kamid ah browserada internetka bayda browser baa ka gali kartaa Google browser baa ka gali kartaa ka doontid any browser oo aad isticmaali baa ka gali kartaa hadda marka wax ka galaynaa waxa loo yaqaano Google browser baan ka galaynaa way noo soo kacayaa khasab waxaa internet inuu kugu xiraya marka shaqadan qabanaysa okay URL-ka waxaan ku qoray waxa loo yaqaano Google Classroom hoos oo jeeda Google Classroom baa ku soo baxay inter baa dhaysa inta markaan dhaho linkeedan mid kamid ah baan ku dhufanayaa linkeedan midna kana ku dhufanayaa way geenayaa meeshii moogtahay classkii virtual-ka buu geenayaa okay halkan markaan tagay aniga macallin baan ahay macallin xasan maxamuud faraqla la dhahaa macallin baan ahay waxa ay abuuran 3 fasal form 2 fasal baan u abuuray form 3 fasal baan u abuuray form 4 fasal baan u abuuray wad u jeedaa okay koorsada waxay ku socotaa marka macallin marka see u abuuran kartaa fasalkaaga waxaad u abuuran kartaa halkaas aad tagaysaa waxaa ku fahansaa blastas then waxaa ku soo dhufanaysaa qotonka ama qoraalka halka ku qoran create class abuur marka dhacdid waxaa ku soo baxay waxa loo yaqaano information kan halkan inaad akhrisid marka ay read baa dhashay waan akhriyay meenan akhrin laakiin ilaahay naga cafiyo meenan akhrin inaan akhrinay ka soo qaadanaa continue baan dhahnaa continue markaan dhaano halka marka waxa noo soo baxay class name-ka fasalka aad rabtid in aad samaysid magacii secondary baan dhahnaa inaan iskaga jirno form 1 oo kale baan form 1 baa la dhahaa fasalka aan rabo inaan sameeyo halka ujeedaa required ba ku qoran khasab waa in la qoraa laakiin kuwan kale required ma ka tagi kartaa sectionku ka tirsan waa maxay secondary way soo secondary way subject-ga maadada macallin u dhigtid halka gali ICT baan u dhigaa masalahan form 1 kaas ma A ba B ba roomkee way A way baa ka shanaysa halka waxaa ka shatay fasalka magaciisa iyo noocu yahay iyo maadada macallin oo maadada u dhigtid iyo fasalkaasu roomka uu yahay tan hadii waxaa ku dhufanaysaa create waxaa la diyaarinayaa oo la abuurayaa fasalkii baa la diyaarinayaa macallin waxaa la diyaarinayaa fasalkii waa lagu diyaarinayaa form 1 baa baan rabaa inaan virtual class aan u sameeyo okay form 1kii marka wuu abuurmay waad u jeedaan form 1kii wuu abuurmay halkan theme-kan ama nashqadan waa iska bedeli kartaa select baa dhigi kartaa theme kale ama nashqad kale haddaad rabtid noocay tahay ba ka dhigay inta kan ka dhigo then select baa dhaysaa wuu bedelayaa wax bedelayaa nashqadii dad wax dhiga ma nashqada ma raba nashqad kale aan rabaa adiga dooqaaga ku xiranta macallin dooqaagu baa sameynaysaa مثلا واحد ساعة كان عربا اوكي سلت wuu bedelayaa isla markii waa ka bedelay okay
hadda marka maxaan joogaa marka homekii baan joogaa wuxuu ka kooban yahay marka homeku stream classwork people grade stream waxay la mid tahay means home waa gurigii adoo jooga gurigu waa maxay waa pagekii first pagekii ugu horeeyay oo macnaha laga maamulayay meeshaba weeye wax badan laga sameyn karo halka waa ujeedaa posti baad sameyn kartaa inaad u posti gelisid ardayda halkan fasaladii baa ii qoran fasaladii muslim for one oo kala raba inaan wax posti garayo posti waa maxay u dhigotay ardayda dhan inay arkaan baa halkaa dooran hoos baan soo degaya waxaan posti gareynayo qoraal oo kale assalaamu calaykum sow lama fiicna yaanan banaanka loo bixin okay haddii kale halka waxaa ka dhahaysaa attachment document baad google graph ka soo qaada drive ka soo qaadaysaa link baad post gareynaysaa file aad computer ka soo qaadaysaa baad post gareynaysaa youtube ka masalan waxaa post gareynaysaa wax loo yaqaano youtube cashar ku yaala baad post gareynaysaa kaad inta sameyn kartaa ama qoraalkaas hadda ku dayayna oo post gareyno oo inuu ku dayno ama waxaa sameyn kartaa postiga naftigiisa halkan wuxuu leeyahay post inaad dhahdid schedule inaad time aad soo geli doontid aad u sii sheegtay timeka sidaas itixaan baa la qaadi doonaa timekaas assignmentigu waa la qaadi doonaa macnaha waqti inaad sameysid ama safe inaad safe gareysatid kaliya postigan laakiin posti gareen hadda posti baan dhahayaa waxaan posti gareynayaa posti baan way wada arkay marka assalaamu calaykum soo lama fiicna yaanan banaanka loo bixin oo jeeda marka postigii iyagu marka waa maxay halkan ku soo qorayaan waa waxay commentiga halka lagu wada hadlay iyagoo kugula hadli karaa noo kula hadli kartaa wada hadli kartaa marka stream waxyaabahaas laga sameyn karaa classwork marka maxaa laga sameyn karaa classwork waa shaqadii ugu weyneed oo meesha loo furay meeshay ka dhacayso way create in la abuuro maxaa la abuurayaa assignment in loo diro ardayda in quiz assignment loo diro question in la weydiiyo mesela question baan weydiinaya waxaan dhahayaa what is okay tan saade waxaan idin mesela what is the computer anu de halkaasaan barnahay la yaabana marka what is computer baa iridan inaan qoraal ku sii qoradeen hadhoodii create oo kala hadho oo macnaha qaabka noqon lahaydeen hadhoodii aan post gareeyo su'aashaan weydiin karaa okay أنا أساسا هذا وجد وش كمبيوتر بعد كمبيوتر سؤال السويتي وحرزنته أما question الوديو material إن عقب لقوا لو شير كده يو post in development topic in معناها وحلو يقانو لقوا topic عن ترتيب حيوان سوي كرتا كلام تركي بالك صحيح كرتا class drive folder وfolder هذا ماشي وكيدن الدوكيومنتية عرفتيد مركز دوكيومنتية فصل كوشقين يا عشرة ده صوري ماشي كيدن الكاوي people waa maxay waa meesha dadka laga soo dareeyay laba qaabaad laba dad baa lagu soo daraa ama macallin baa lagu soo daraa oo fasalkaas macallin ICT buu dhigaa macallin hebel buu dhigaa macallimiintiina shirkadiyaan fasalkii oo macallin baa lagu soo daray macallinka dee emailka salka waa inaad keentaa teachers waa inaad you can wayna weydiisaa macallinka haddii kalena dee arday baa kusoo daraysaa masalan hadda arday baa kusoo daraya dalal waxa loo yaqaano arday isu sheegay emailkiisa dalal brown 32 at gmail halka maxaa laga rabaa gmail tada oran ardayga hadda waa ka ardayga waa helay bas ardayga marka heshid invite baa leeyahay invitation baa u diraysaa invitation baa loo diray ardaygaas marka fasalkiiba ku jira waxaas laba action baa sameyn karaa inaan email u diro iyo inaan iska saaro ardayga labadaba sameyn karaa email hadda masalan ba ardaydu haddii badnaan lahaayeen halkaas imtixaan lahaayeen email all loo diray bay noqon lahaayeen okay halkan waxaa ka fiirinaysaa wax loo yaqaano darajooyinka markay assignment u dirdid darajooyinka kala leeyihiin halkan dee weli ma haystid baa yiri students weli ku macnaha class work have any students wax student ya weli hadda uu kugu jira weli meena waqtiga dhammaan buna leeyahay ugu dambeyn halkan waxaa ku aragtaa class code waa koorka lagu shaqeyn doono ardayga siin doontid halka ku dhufanaysa uu ku soo weynanaya koobi baa dhigi kartaa ama right click koobi baa dhigta qofka koobiga uu qaadanaya hadhow ku soo galaya okay inta marka waxaan ku soo koobaynaa macallinku qaabka uu classroom-ka u samaysan karo ardaydeena uu la macaamili karo oo uu wada shaqeyn karo meeshii macnaha ay noqon karto meel
macalinkiisoo guriga jooga casharka uu ka bixin karo. Inta ay ka badanna waa sii samayn kartaa oo haddii ay sii dhex gashid wax badan baa arkaysaa. Halkan dee boostiga waatayn dhignay waatayn aragnay waynu soo aragnay boostiga qaabka loo dhigo edit haddii la sameynayo bost wax laga bedelo delete haddii la sameynayo link haddii copy lagu sameynayo waxyaabahaas weeye. Marka intaas ayaan kusoo koobaya inaan fahantay baa la socda xalqadda labaad oo ay leedahay xalqadaasi macalinka ardayga waa wadaagaan. Waa sidee arday uu fasalka usoo dhex galaa, fasalka ardayga sidee buu ugu soo daraa maaha waa ku darnay ardayga naftigiisu sidee fasalka ugu soo biiraa oo arday baan ahay masalan fasalka macalinkaygu sameeyay see ugu beeri karaa. La soco xalqadda labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo macalin ustaad injineer xasan maxamed yuusuf oo idin salaamaya. Assalaamu calaykum.